أبوان يوسف شاعر كميدا بوانا دا الصمالي دا يا واحا وكتب تغي حضر الوكيري مدال محاضرة ديني دا تاسوي كسو قيب غران شيوخ ياسيدو كري فنانين خورو فنكا كتر سنيد وحانو شاقي إميكا سعاد إنو فنكا كبحي قبيحان أبوان كواري مها سي يقار كلاكاها دي وحاضرة ديسي كميدها كلمة كوبان أيان دونين راهدو وبراها بلشادة آد لو ريشيني عيد قار وانو جواب يماها لكن هو إسئيد ريبس aan iska eedreebayo ee jimcihii dhoraato aha waxaanu ka qayb galay kulan ee muhaadara ama nadwa ah oo dad badan ka soo qayb galeen ee qolyo hore oo fanka ku jiray oo ka baxay iyo wadaado iyo dad saasaba isugu yimi marka anigu eragan qaatay wuxuu aha fanka iyo taariikhdiisa xilligu inoo yimi soo nagu soo galay iyo sidoo maanta yahay waxa kale aan aad u faahfaahiyay erayga fan عربي مركز الله استعماله وح النقطه هي الصومالي مركز الله أديك صدق أرجع فن وح النقطه حتى وح تسأله وسوقاتي اللي هذا هبل فن ده ضبان ولنا هي تسأله وسوقات شر حاد يا مركز كسب بحي وح نكون جبل جبيجي فن كإنا أنا أنا وكوتشرين وأنا نهين تتك فن ك كوسن تان إيه كوعان ك أرجع مركز الله وشدد هذا وحي حيد فن كهس لسودي بمه فانكو waa barnaamij dhan oo nololeed oo dad ku suntan yihiin oo ay ka qayb galaan xataa barihii la bilaabay walaal hargeysa oo kale waxaaba iska qaadi jiray fi qofka walaal hargeysa galayo kale waladi waa bari waa la garanay ayagana si lagu aasaasay fanku waxa weeye barnaamij dhan oo qofkaasi ka mid yahay oo aqoontiisa u barto haday laxan la saariyo tahay haday qalabka la tumayo tahay haday luuqda tahay waa barnaamij ka dhan ee nololeed tusaale aan ku siinayaa xasan qowdhan abwaankii loona jeelay ilaahay uu naxariistay heesaha ugu badan iyo riwaayadaha ugu badan ee ugu caansan buu leeyahay aad sheekadeenii inta sirisay dumarkii isagaa leh aynu guri yagleele geestaada ila qabay isagaa heesa badan caan u leeyahay laakiin nin fanka ku dhex jiro shaqo ka dhigta muu ahayne nin iski u shaqeysta buu ahaa dabatana laysuma aqoonin xasan iyo heesiisa laysuma aqoon tusaalaha kale haddaan heesi imika anigu fanaan u dhiibo heesta aniga lay aqoonsan maayo fanaanka qaaday baa dadku aqoonsanaya war xasan aadan inoo shidba la odhanaya sayla inoo saara xasan aadan laakiin xasan gana inoo saara oo sayla la odhan maayo hadii jeer heesta waxa qaata qofka fanaanka ee qaadaya xataa muusiga ninka tumaya lama yaqaan ka laxanka saaray lama yaqaan ka erayada lama yaqaan waxa la yaqaanaa uun xasan aadan iyo heestiisa ama khatra daahir iyo heesteedii ama magool iyo heesteedii saasaa fanka loo yaqaanaa على أي كل حال مرأة بشرة وحركة يدو آد لولي يهي فكا واد كوچرت أهنو وابن كوچري إما كابن لا يهي هذا أصلا كدكتين وابن كوچري لكن هذا انك بحا إلا هاي درتي أياني مكاو بحا هذا نيكا يقال ها واركو ماتشيرو هادي لغو سودو دعين انك وحركة قاري يري وضب رحات كيف فنكا هذا هاي انكي كلا فنكا هذا هاي waxaan ahaa udubdhaxaadkii fanka waxaan ahaa raggii fanka hoggaaminayay waxaan ahaa raggii macnaha u yeelay taasi haddii doonaysaan soo ma ahaa intaaba waan ahaa waan ka baxay ilaahay dartii baan uga baxay ku noqon maayo heesta ma qof dambe u dhiibi maayo abwaanku laakiin dee sugaan badan oo kaluu tirinayaa gabay uu tirinayaa wuxuu tirinayaa jiiftooyin buu tirinayaa wuxuu tirinayaa wax badan oo kaluu tirinayaa nolosha ah laakiin fanku waa kaa marka abwaanadu qaarra fanka way ku dhex jiraan way ku dhex milmaan dee way dhex fadhiyaan qaar wax laga yaabaa dee imika anigu anoo ku dheer iska fadhiya ayaa nin fanaan ordaya imanay xun inaan aro heesaas baan u baahanahay anuu meel ula qabanayana ma ogi cid u tumaysana ma ogi marka qaar noocaasna way jiraan qaar ku dhex fadhiya fanka oo ka mid yihiina way jiraan saasay u qaybsan yihiin maxamed soomaali star tv hargeysa